muddo sanad ku dhow ayaa ka soo wareegtay markii uu madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliland, iyadoo dhammaan shacabweynihii soo doortay ay rajaynayaan inuu dalkani ku maamulo horumar, sinaan, cadaalad iyo waxqabadaba. Haddaba waa kuwan dadweynaha magaalada Hargeysa oo iyagu ka warbixinaya waxyaabihii ay kala kulmeen muddadii koobnayd ee xilka haysay xukuumadda uu garweyneenka ka yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi, islamarkaana ka jawaabaya waxyaabihii uu qabsoomay madaxweyne Bihi, iyo sidoo kale sida ay u arkaan isku shaandhayntii ugu dambeysay ee madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Dowladdan heerkan ay marayso waa laba dhinac. Dhinac waxaad moodayna waxba laga qaban, wax ka dhaca mooyaane. Waxa weeyaan dhinacaas waa dhinaca waxa dhaqaalaha oo aad bay dadweynuhu ay u jiifaan, waxay u jiifaan yacni dhaqaale xumo. Xaggaas waa dhaqaale xumo oo dhibaato weyn baa ka taagan. Dadku goradaa la iskula jiraayo, wax dhaqdhaqaaq ma leh. Kaasi waa xagga. Dhinaca kalena isagu dowladdu way taageeda way ordaysaa. Waxa weeyaan waxaa dhacay xaggii nabadgelyadana dee dagaaliyo waxbaa soo galo gujogujooyin baa dhacayo xaggaasina, dee wax koror maahee, dee waa dhibaato soo korodhay xaggaasina. Inkastaana dowladdu dee shaqo kulahayn oo aanay keenin dowladdu, laakiin waxaan ka hadlayaa maxaa qabsoomay, maxaase dee yaa taa dowladdu dee shaqo kuma lahee, waxba bay ka qabataa iyadaba ku daashee. Laakiin dhibaato soo korodhay weeyaan xilligii dowladdan cusub jirtay. Qodobkaasina waa kaa cashuuraha iyo xaggaa haddaan ka hadlo dowladdu inay cashuuraha wax ka dhintay bay dadweynuhu eegayeen. Dee wax ku kordha mooyaane waxba kamay dhicin. Goobtan waxaa jira rag kotosana taagnaa oo tagsiile ka ahaa ilaa iminka nala jooga. Anigu iminka waxaan taagnaa 17 sano ayaan tagsi daraif ka ahaa magaalada. Waxa weeyaan waxay ahayd inuu la diiwaangeliyo, laakiin inuu ilaahdo shirkado uu loo xayiro oo danahay ummadda uu xayiro may ahayn. Taa waxaan u aragnaa wasiirku inuu sheer ku leeyahay sahal iyo istiwistiba. Taasi waxaan ka odhan lahaa anigu arrinka ha ka noqo, waayo dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa reerahooda ku biiliya oo lagu soo biiray imika. Markii hore odayaal baan u fara badnayn, laakiin imika aad dhalinyaro fara badan oo dee jaamacadaha dhameeyo bilaa camal ah ayaa horta lagu soo biiray. Muuse sanad buu hayaa, wax yar boqol maalmo uga dhima. Si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayay dee wax u socdaan. Dhalinyarana way jiraan, dee kolley waxay jiraan dee iluu dhammaystiraa qurux badan. Wuxuu qabtana insha allahu dee iminkuba dee dhaqdhaqaaq sameeyo Muuse, dee inuu halka ka sii socdaa loo baahan yahay. Xaggii sixir bararkana waxba iska yar bedelay. Dhinaci kale maxay daanay maceeshadii baa hadho dee xaggaas hadduu waxaan doorarka hadduu isbedelo, laakiin maceeshadii la hoos dhacdaa qurux badan iyadoo xaggii bay taagan tahay. Dee xukuumaddii xaggaa indhaha saartaa qurux badan oo dee dadka ganacsadaasha kala hadasho si ay wax hoos u dhacaan. Wixii ay ku ololeynayeen waxa weeye hadda uunbaa tijaabo laga qaadi karaa, waayo tijaabo imika hadda wax inoo imika halkan aan kaga hadli kara maaha. Rayigaygu waxaan qabaa anigu waa la sugayaa, wixii ka soo baxana waynu sugi doonaa, ayaan anigu aaminsanahay. Sanadka uu joogay 2018 miisaaniyaddiisii socotay wax mashaariic ah oo la taaban karo madaxweynuhu sanadka uu qabtay ba xukuumaddiisu fulisay ma jiraan. Waxaan haddeer gobollada bayaa xadhiga ka jaraya oo waxyaabihii qabyada ka ahaa mashaariicii xukuumaddii hore ka tagtay ee anigu ma garan karo meel ay martay miisaaniyadda tusaaledhiinka iyo meel uu ku baxday. Xagga isku shaadhaynta madaxweynaha marka la eego isku shaadhaynta uu sameeyey waxay isku shaadhayn aan wax micno ah samaynayn. Sida dad badaniba u arkayeen waxay un ahayd in beeshii sare ay qaadato wasiirka maaliyadda uun madaxweynuhu ayuun baa isku shaadhaynta micnaheeda uun lagu fasiray. Ana taasun baan qabaa. Wax kale oo micnaha ay sameynaysay isku shaadhayntaas ma jirin. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, RTN TV, Hargeysa.